waa kulan joogto ah oo ah dhaqan diblomaasiyadeed in wasaaradda arrimaha dibadda dal ay u warbixiso diblomaasiyiinta dalkeeda jooga, adigu markii dalla joogaba uga waranto dalka xaaladaha ka jira, iyadaa xoogaa loo ah oo codka dowladda la maqlo. Marka wuxuu ku saabsanaa inaan la socodsiino xaaladda dalku marayo, dhan siyaasadeed, dhanka dhaqaale, covidkii, inaan siino maaragtay macluumaad saxa oo first handia oo ka imaanaysa dadkii xogaalkaha. Beesha caalamku war ay ka soo saartay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in doorasho hal dhinac ay wataan aan la aqbali doonin, noocay doontaa ahaatee. Marka ka dowlad ahaan hadalkaasi sideed u aragtaan? Waxaan aragnaa hadal saxa oo waafaqsan mowqifka dowladda Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa sidii doorashada in dhacaysa ugu ahaanayso mid sharciya, waafaqsanna wadatashi iyo isafgaradka madaxda ummadda Soomaaliyeed. Marka dowladdu ma waddaa hadda dadaalladii ay dhinacyadoo dhan uga qaybgelin lahayd doorasho ee loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeedoo dhan ay ku qanacsan yihiin? Xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynuhu, sidaad ka aragteen kulankii dhuusamareeb lagu kulmay, waxay ka shaqaynaysaa sidii doorasho dadka Soomaaliyeed raalli ka yahay oo loo dhan yahay loo qaban lahaa, ay dalka uga dhici lahayd. Oo dalka horumarka uu soo gaaray oo shaqo badan ay gashay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhani gacan ka geysatay oo xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo jiray ee qolaba ay wax soo qabanaysay, ku soo daraysay, inuu horumarkaas socdo ayaa ka dhaba kara go-aan xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya. Toddobaadkan Maraykanku waxa uu si adag uga hor yimid xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre, dhinaca kalena waxa ay sheegeen in ay la xisaabtamayaan qaswadayaal ay sheegeen inay arrimaha ku lug lahaayeen. Marka yaa loola jeedaa qaswadayaashaasi? Sideese u aragtaan hadalka? Hadda hadal Maraykanku ku yidhi baa noo sheegtay annagu qaswadayaal ma aragno. Maraykan nafteedu qaswadayaal ma ay dhihin ba aragnay. Waxay yidhaahdeen qoladii qaswada waa arkay anuguba statementigooda, hadday jirtay dheheen qola qaswada. Laakiin arrintaa warkeeda waxaa soo gebagabeeyey markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre oo aniga aragtidayda ah ra-iisul wasaarishii ugu fiicnaa oo dalka soo mara timid ahayd, markuu si sharaf leh uu aqbalay go-aankii baarlamaanka, taas ayaa soo afjartay warqadaas ama statementigaas ka soo baxay Maraykanka. Hadalkaasi waa hadal baasi ah, hadal gudbay wey. Sidoo kale midowda Yurub iyo Sweden waxay si adag uga hadleen arrimaha hadda Soomaaliya ka socda. Marka cidda lala hadlayo soo adinka ma ahan? Haha, dowladaasheeye waa tilmaamaysay waa dalal saaxiiba, waa dalalkii garab taagnaa ummadda Soomaaliyeed, waa dalalkii horumarka aan gaarayno qayb ka ahaa. Marka talooyinkooda waanu soo dhoweynaa. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee madaxdooduba in wax loo yeeriyo oo caadow ma aha inay aqbalaan, laakiin talooyinka dadkaad saaxiibada tihiin waad ka faa'iidaystaa, waxwaad ka barataa. Aniguna waxaan kuu sheegay hadda hadalladaas soo baxay oo dhan kadib hadda dhowr daqiiqo ka hor wareysiga aan ku bilownay inaan la hadlayay beesha caalamka dadka Soomaaliya u matala ka mid yihiin Swidenka iyo Ingiriiska iyo kulligood. Waxaan kala hadlay xaaladda jirta, ana u xaqiijiyey in madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliyaba ay ka go-an tahay in dalku hore u socdo oo dadka Soomaaliyeed wada tashado, iswaafaqo, oo hoggaankiisuna uu doonayo in horumarku sii socdo. Waa kulan joogto ah oo ah dhaqan diblomaasiyadeed in wasaaradda arrimaha dibadda dal ay u warbixiso diblomaasiyiinta dalkeeda jooga, adigu markii dalla joogaba uga waranto dalka xaaladaha ka jira, iyadaa xoogaa loo ah oo codka dowladda la maqlo. Marka wuxuu ku saabsanaa inaan la socodsiino xaaladda dalku marayo, dhan siyaasadeed, dhanka dhaqaale, covidkii, inaan siino maaragtay macluumaad saxa oo first handia oo ka imaanaysa dadkii xogaalkaha. Beesha caalamku war ay ka soo saartay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in doorasho hal dhinac ay wataan aan la aqbali doonin, noocay doontaa ahaatee. Marka ka dowlad ahaan hadalkaasi sideed u aragtaan? Waxaan aragnaa hadal saxa oo waafaqsan mowqifka dowladda Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa sidii
doorashada in dhacaysa u ahaanayso mid sharci ah waafaqsanna wadatashi iyo isafgaradka madaxda ummadda Soomaaliyeed. Marka dowladdu ma waddaa hadda dadaalladii ay dhinacyadoo dhan uga qaybgelin lahayd doorasho ee loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanacsan yihiin? Xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynuhu, sidaad ka aragteen kulankii dhuusamareeb lagu kulmay, waxay ka shaqaynaysaa sidii doorasho dadka Soomaaliyeed raalli ka yahay oo loo dhan yahay loo qaban lahaa, ay dalka uga dhici lahayd. Oo dalka horumarka uu soo gaaray oo shaqo badan ay gashay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhammi gacan ka geysatay oo xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo jiray ee qalaba ay wax soo qabanaysay kusoo daraysay inuu horumarkaas socdo ayaa ka dhaba kana go'an xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya. Todobaadkan Maraykanku waxa uu si adag uga hor yimid xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen in ay la xisaabtamayaan qaswadayaal, ay sheegeen inay arrimaha ku lug lahaayeen. Marka yaa loola jeedaa qaswadayaashaasi? Sideese u aragtaan hadalka? Hadal Maraykanku ku yidhi baa noo sheegtay annagu qaswadayaal ma aragno. Maraykan nafteedu qaswadayaal may dhihin baa aragnay. Waxay yidhaahdeen qoladii qaswada waa arkay anuguba statementigooda, hadday jirtay dheheen qola qaswada. Laakiin arrinta warkeeda waxaa soo gebagabeeyey markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre oo aniga aragtidayda ah ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa oo dalka soo mara timid ahayd, markuu si sharaf leh u aqbalay go-aankii baarlamaanka, taas ayaa soo afjartay warqadaas ama statementigaas ka soo baxay Maraykanka. Hadalkaasi waa hadal baasi ah, hadal gudbay wey. Sidoo kale midowga Yurub iyo Sweden waxay si adag uga hadleen arrimaha hadda Soomaaliya ka socda. Marka cidda lala hadlayo soo adinka ma ahan? Haha, dowladaasheeye waa tilmaamaysa waa dalal saaxiib ah, waa dalalkii garab taagna ummadda Soomaaliyeed, waa dalalkii horumarka aan gaarayno qayb ka aha. Marka talooyinkooda waanu soo dhaweynaa. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee madaxdooduba in wax loo yeeriyo oo caadow ma aha inay aqbalaan, laakiin talooyinka dadkaad saaxiibada tihiin waad ka faa'iidaystaa, waad ka barataa. Aniguna waxaan kuu sheegay hadda hadalladaas soo baxay oo dhan kadib hadda dhowr daqiiqo ka hor wareysiga aan ku bilownay inaan la hadlayay beesha caalamka dadka Soomaaliya u matala ka mid yihiin Swedenka iyo Ingiriiska iyo kulligood, ana kala hadlay xaaladda jirta, ana u xaqiijiyey in madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliyaba ay ka go'an tahay in dalku hore u socdo oo dadka Soomaaliyeed wada tashado, iswaafaqo, oo hoggaankiisuna uu doonayo in horumarku sii socdo. Waa kulan joogto ah oo ah dhaqan diblomaasiyadeed in wasaaradda arrimaha dibadda dal ay u warbixiso diblomaasiyiinta dalkeeda jooga, adigu markii middo la joogaba oo uga waranto dalka xaaladaha ka jira, iyadaa xoogaa loo ah oo codka dowladda la maqlo. Marka wuxuu ku saabsanaa inaan la socodsiino xaaladda dalku marayo, dhan siyaasadeed, dhanka dhaqaale, covidkii, inaan siino maaragtay macluumaad sax ah oo first handia oo ka imaanaysa dadkii xogaalkaha. Beesha caalamku war ay ka soo saartay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in doorasho hal dhinac ay wataan aan la aqbali doonin, noocay doontaa ahaatee. Marka ka dowlad ahaan hadalkaasi sideed u aragtaan? Waxaan aragnaa hadal saxa oo waafaqsan mowqifka dowladda Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa sidii doorashada in dhacaysa u ahaanayso mid sharci ah, waafaqsanna wadatashi iyo isafgaradka madaxda ummadda Soomaaliyeed. Marka dowladdu ma waddaa hadda dadaalladii ay dhinacyadoo dhan uga qaybgelin lahayd doorasho ee loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanacsan yihiin? Xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynuhu, sidaad ka aragteen kulankii dhuusamareeb lagu kulmay, waxay ka shaqaynaysaa sidii doorasho dadka Soomaaliyeed raalli ka yahay oo loo dhan yahay loo qaban lahaa, ay dalka uga dhici lahayd. Oo dalka horumarka uu soo gaaray oo shaqo badan ay gashay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhammi gacan ka geysatay oo xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo jiray ee qalaba ay wax soo qabanaysay kusoo daraysay inuu horumarkaas socdo ayaa ka dhaba kana go'an xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya.
todobaad kan Mareykanku waxa uu si adag uga horyimid xilka qaadista ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre dhinaca kalena waxa ay sheegeen in ay la xisaabtamayaan qaswadayaal ay sheegeen in ay arrimaha ku lug lahaayeen marka yaa loola jeedaa qaswadayaashaasi sidee soo aragtaan hadalka hadal Mareykanku yiri baa noo sheegtay annagu qaswadayaal ma aragno Mareykan nafteedu qaswadayaal ma yihiin baa arinaa waxa ay raadeen qoladii qaswada waa arkay anigu baa statementigooda haday jirtay dheen qolada qaswada laakiin arinta warkeedii waxa soo gabagabeeyay markii ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre oo aniga aragtidayda ra'iisul wasaarashu ugu fiicnaa oo dalka soo mara timidahayd markuu si sharaf leh uu aqbalay go'aankii baarlamaanka taas ayaa soo afjartay warqadaas ama statementigaas kasoo baxay Mareykanka hadalkaasi waa hadal baasi ah hadal gudbay weyn sidoo kale midowga Yurub iyo Sweden waxay si adag uga hadleen arrimaha hadda Soomaaliya ka socda marka cidda lala hadlayo soo adinka ma ahan haa dowladaha sheeye oo tilmaamaysa waa dalal saaxiib ah waa dalalkii garab taagnaa ummada Soomaaliyeed waa dalalkii horumarka aan gaareyno qayb ka aha marka talooyinkooda waanu soo dhaweynaa dabcan dadka Soomaaliyeed ee madaxdooduba in wax loo yeeriyo oo caado uma aha inay aqbalaan laakiin talooyinka dadkaad saaxiibada tihiin waad ka faa'iidaystaa waad ka barataa aniguna waxaan ku sheegay hadda hadallada soo baxay oo dhan kadib hadda dhowr daqiiqo ka hor waraysiga aan ku bilownay inaan la hadlayay beesha caalamka dadka Soomaaliya u matala kamid yihiin Swedenka iyo Ingiriiska iyo kulligood aan kala hadlay xaaladda jirta aan u xaqiijiyay in madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya xukuumadda Soomaaliya ay ka go'an tahay in dalka hore u socdo oo dadka Soomaaliyeed wada tashado iswaafaqo oo hoggaankiisuna uu doonayo in horumarku sii socdo